السلام عليكم وعد ما سنتي دمانتين وانا محمد علاده يعني سراج ادم حسن يو جبتي خليل او اريره هي جوجا ما انت ما عرفنا اني سوني من دمانت هي ان كاست قار كي مركي اوغو هريسه فيس تو فيس سكوار اغنايت هاي ان كاست ما ريت دد اما اورور اما هدف ام وجيدك سياسات او غاريا سكنت انا هين ان كا هين تنها غودي سومالي نمدله اي حريه له اي ديمقراطيه له ee madax bannaanida fikirka iyo hadalka leh ee leh maareeytay in dawlad wanaag iyo maamulka suuban iyo maareeytay kolba xaaladii marxaladda joogtay bulshada sidii wax looga qaban lahaa dad fikrada iyo aragtida guud ka midaysan laakiin maanta ay daruur noqotay inaan intan isbalansano su kulano inaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed meel bay joogan aan ka siino wax yar briefing ama maareeytay fahansiina xaaladda maareeytay akiran ee siyaasadeed deegaan ku jiro xaaladda maareeytay si liidanaysa xurriyadda qowlka iyo xurriyadda fikirka iyo xurriyadda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee qofka ee xaaladda guud ee maareeytay masiibooyinkan pandemic ee COVID-19 ama coronavirus ka dawladdu diyaar garowga iyo wixii la sidii la rabay inay uga jawaabaan iyo xaaladda maareeytay isbihiin bihiinta isiloosiinta ku jiraan iyo wixii kale daruuri ah waliba shakhsiyan saddexdeedan ba saddex qof oo dib ka soo gaari baan ahayn muddooyinka ugu dambeeyay siraj aadan oo kalena wuxuu ahaa dad in muddo hadda ka horba nidaamkii hore Cabdiiliin oo dulmi badan iyo dhibaato badan iyo baaba badan maareeytay shakhsiyan iyo isaga iyo qoyskiisa uu geystay maantana walaac aan qabnay tahay in nidaamkii hore oo kale inuu soo noqdo xaaladii oo kale inay soo noqoto in waqtiyana dadku hadli karin si xor ah u fikri karin si xor ah u dhaqaaq karin si xor ah maareeytay aradooda siyaasadda inuu soo gudbin karin inay daruur noqoto inaan markaan intan hornimaadna shacabka Soomaaliyeed uu nin walba wixii shakhsiyan iyo xaaladda uu soo maray iyo waxa uu dareemayo iyo waxa uu arko inay saadaashu ama jihadaan u soconaay tahay inay daruuri muqaddas oo mar ka muwaadin ahaan iyo ka dadkii dhibanayaasha dhibkan soo gaari ka ahaanba in aan dadka intan turxaan tirno aan fahansiino inay waajibna saaran tahay baan dareenay tiiban saddexdeedan ba hal goobay soo nimid imikana waxaan jeclaan lahaa siraaji gabtiib baan yaan uga bixi doonaa fagaara siraaji aadan xasan wixii maareeyta arrimaha ku saabsan isaguna wixii faafayna naga siiyo waa bismillaahir rahmaanir rahiim ugu horeyn aad baad maasantiinaan kolay barnaamijka maanta waxaan doonaynaa inaan soo nimid in xaaladda deegaanka aan kaga hadalno aad buu mahadsan yahay maxamed calaad yaa inoo soo yaa xalay fikirkan ay la soo xiriireen runtii waxaan soo nimid waxaan anigu maxamed calaad waxaan siin qaanay gaftidna kulanahan hadaba soo kaay horeysa marka waxaan soo nimid waxa ay ahayd hadda ka horna dhibaato jirtay haddana dhibaato jirta marka dhibaatada hadda jirta maxamed calaad waa la xiray gaftid waa la xiray aniga waa la soo warro waan ka badbaaday kolka in maxamed calaad wuxuu ka fikiray ahayd in xaaladii hore mid lamid ay imanayso marka inaan bulshada la wadaagno fikir ahaan wala ajira iyo sidii looga badbaadi lahaa marka runtii aad buu mahadsan yahay marka hadii aan ku soo noqdo barnaamijka xurriyadda qowlku maanta de xaaladda deegaanka meeshu maray waad ogtiin qofna looga ma sheekeynayo nidaamkii aan ka dagaalamayno oo kale nidaam la mid ah baa bilaabanaya hadii nidaamkaasi inta uu bilow yahay aan lagu hortagin oo meeshiisa aan lagu qabannin waxa noqonaysa hadhow wax la qoomameeyo maxaan sidaa u sameyn weynay dadkeenu na xilliga wax ku haboon yahay talaabo kama qaadan qoomamana ma daayaan marka inta waxaan ii urdunka yahay mar hadii aan aragnay oo salki soo wada taabanay gaar ahaan anagu nidaamkan de salkan soo taabtay maxamed calaadna de ama kaari buba ka ahaa ugu dhadhow meesha uu soo taabtay salka kadib shaqadiisii wuxuu ka doorbiday iyo nidaamkii socday markuu arkay in wixii meel khaldan loo socdo in dadka hadda de maxamed calaad waa nin magac leh dad baa daba socon kara sistemku ka tirsan yahay oo fortasaad maxamed calaad uu ka tirsan yahay uu daba socon kara marka waa laga maarmaan intu gamcaha taagin yidhaahdo ka jooga sida traffic uu yidhaahdo stop sida darteed maanta xaaladda deegaanku ku sugan yahay xurriyadda qowlka dhinaca mataqaana adeeg bixinta hadda kale arrinta maanta soo korodhay coronaviruska adduunka maanta mas-uul walba ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo wuxuu ku mashquulsan yahay samata bixinta dadkiisa see loo noolaadaa nolosha aasaasiga see loo helaa biyihii iyo cuntadii iyo daawadii see loo helaa ra-iisul wasaarihii waddanka wuxuu ku mashquulsan yahay raashin qaybin iyo miisaaniyadda waddanka dhanba in raashin loo bedelo waayo
dadkeena waliba gaar ahaan Soomaalida dib gooni aba jiro arinta aan jeclahay inay yar faafayo inaku dadkeena boqolkiiba boqol ama boqolkiiba sideetan waxa ku tirsanayaan lacag dibadda laga soo diro Soomaalida hadda aragto labada qoys ee meel wada gan mid dibadda ku tirsanaa dadkii ay ku tirsanayeen noocaas maanta waa saddex arimood midun min dhintay iyo nin xanuunsanayo isbitaalka yaala iyo mid guri ku qufuran oo daaqada kala soo jeeda halkaan waxa hadaynaysa marka dhaqaale ahaanna burburka inuu soo socdo nidaamkii dawliga ahay waxaan ka hortagi lahaana waa adiga arkay dee baad to baad ay ku jiraan state of emergency la saxiyo waxa la afar qof wax ka badan la soo ma iman karo maantana waad aragtaa miisaaniyada ku baxaysa waad aragtaan marka dhinacaana dambi baa laga gelayaa laba dambi baa laga gelayaa mar state of emergency baa lagu xad gudbay madna dadkii dadweynihii baa khatar ku sugan nidaamka u fikir lahaana legality waa isaga waad aragtay hay'adaha sharciga baarlamaankii inta soo jeerbay codsadeen shirin ay qabsadaan way qabsan kari waayeen baarlamaankii waa la caayaa baarlamaankii waa la daaydeenaya nidaamkii dawliga ah sida footada looga dhigay waad aragtaan marka xurriyadul qawlku maanta meeshu marayo wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad u liidata oo aan loo dul qaadan karin waana taamid aan isugu nimid sidaa darteed inkastoo inuu ku habboonayn waqti siyaasad iyo arrimo laga hadlo laakiin haddana guriga uu gubanaya dab kalena uu kugu soo socdo labada dab midkeed u baahantay inaad ka badbaado kolka hore deekana dhex taagan tahay inaad biyo iskaga shubto weeyaan kaa inagu soo socdana inaan ka diyaar garowno marka guriga niba gubanaya maanta waxa gubayana waa mas-uulkii ugu sarreeyay wadanka marka xaqiiqda laga hadlo mas-uulkii ugu sarreeyay baa wax kasta laaqaya dadka in la isku dira la rabaa colaad baa la rabaa in la horiyo khatarta kale aniga ii muuqata waxa soo socda silsilado kuwii gubo oo kale ah sida qabiilada juhareed la isugu diri jiray oo kala socota marka khatara badan baan kulaalaynaa khataraas maadaama ay jiraan ayaan waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed deegaanka ku nool in aan la qaybsano wax anigu aan isugu nibidna maxamed culaad saaxiibkay gaftiidna waa tolmihii hadda maadaama lagu bartay aniga waxaan ku bartoon xidhaygii marka inaan labada nin maadaama la soo xidhay anuna ka badbaaday xaaladda jamcisab ee noqoto isu kaaya kaantay marka inaan dadka la wadaagno jaal buu ka soo baxay hadda bisil meeshu ku jira hadduu gaftiid kaaga sheekeeyay aad baa u nahay marka xaaladaha noocaas ah waxa loo baahan yahay in dad kale la qaybsado dadka Soomaalidu inay isku tashadaan baarlamaankii baa jira hay'adaha sharciga jira maanta sharcigu waa la jabiyay state of emergency uu gooni deegaanka maanta waa lagu soo rogi karaa waayo xilligii hore oo laf baa dagaalamay jirtay sharciga dan lagama lahayn maanta laakiin sharcigu waa lagu xad gudbay dadkii waa la iska xirayaa adeeg lama bixinayo xanuunkii coronavirus kaliyeeta ayaa inagu filan waad aragtaan wax lagu mashquulsan yahay dadkii si la isugu keenayo haddana waxay ka yimaadeen state of emergency meesha lagu amnixiyay waxa weeye marka waa waxyaabaha dambiga waa dambi dambiga laga galay ma taqaana aadminimada virus intaasoo dhan hal mar fidi kara oo baabuurta ku dhagaya oo viruskan maantu inta badan hawada kulaylka ma dhex socon karo laakiin waxa ku dhagaya birah baabuurta ugu badan waxa baabuur istiri geliyo aad aragtay marka inaga dadkeenni maxabbad ay qoodanayaan iyo rasaasta hadaba waqtigan aan ku jirno inagu fikirin waxba haysan miisaaniyad taa leeyahay inaga bixi karta taa lafteedu waxay soo hoos galeysaa dee xuquuqdii aadan soo hoos galeysaa marka crisiska noocaas ah ayaa keenay inaan soo nimaadno waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay kale in isaguna uu ka yiraahdo hadallada ku habboon marka koowaad waxaan salaamayaa una mahadcelinayaa saaxiibadeyda qaaliga ah maxamed culaad iyo mudane siraaje oo ay tahay markii koowaad oon si face to face aan isu aragno sida ay saaxiibaday ka soo dhawaajiyeen maanta waxaa halkan isugu kaaya keentay khataro midba mudda kale ka halis badan tahay oo ummadeenna soo wajahaya marka arintaasi aan ooga hadalno anagu saddexdeenan ururkama wada tirsanin siduu saaxiibkay ka dhawaajiyey maxamed culaad wax dan ah ama interest gooni ah oo saddexdeedan isugu kaaya keenayna midna ma jiro dadka soomaalida ah ee deegaankan yacni muddo badan baa lasoo dhibaateynayay oo culaysyo badan baa soo saarnaa marka in haddana culays kale oo soo socda oo yacni saameyntiisa yacni saadaasha yacni wax imaan kara la garanayo waxaa noo muuqda khatar aada u fara badan oo ay kow ka tahay in laba sano oo laga reerwareeyay xoogaa in maaragtay waddadii shalay oo maaragtay cabdi ilay waddanka ku dhaqay isla waddadii lagu maaragtay lagu noqday tan waxay kaga duwan tahay dambiga qofka muwaadinka waxaa laga soo download garanayaa Facebook yacni qofkii waxaa loo sameynayaa waxaan jirin
إن قفك مواضيك مركز الحرو حقه لأن محلوه هايستو وحلوه هايديسة إنه وده حيسو بوليسك حير لانت إيا محكبت إيا قفك مواضيك إساقو أما استفاعي أما ماركت إساقو وحسكال ليا هذا وحا تاس غير إن قفكي وحيسي بنا حيسو قورين فيسبوك يعني قصور كين بنا هاتا ليكرين فيسبوك إما ذات إن تاس لفتي واحد قدب تنكلا حرية القولك يعني قف كستا وموادنا حلية حقوق دستورية إنه فكر كيس عبر كرا إن سبع علت هاي قالنا كرا أركت الله نقطة السجى أما أكو قنعة إن يدو أن لونه علاجين كرين لوف حقوق كرين لوف وين كرين إن تينا ويسحر أنت ماشي كبحذي إن ما ملك ما إنه لسان هذا دلقات كبا كنا ما ذا ليكرنا مركا سي إن تي ودعين سمالدو إن waxaa dadka hadii aan marka hore la iska moosin ama roobka daruun marka hore aan iska celin adduu biya soo gal xukuma qaban kartid si khataraha inuu soo wajahan iyo cadaadiska iyo caburiska halka kiisii ka bilowday looga hortago waxa muhiim ah dadku inay fahmaan awoodaha ay leeyihiin marka hore een maxaad adigu xaq u leedahay maxaad aan xaq u lahayn maamulka maxaa laga rabaa een dadka maamulku maxay sameeyaan maxaa had gudubay bini aadamtinimada maxaa laga galiya dambiga laga galiya maxay tahay qof muwaadin ah oo xiran walla wala dadmayo yani shuruuc ka gooniyo maxabiista u xireen een kulama aad u xirantaa mustafa waxa ku saaran yani waxyaabo gooniya koow wax qaraabi kuma soo boqon karto een waxa weey hadda xamsta dhaqtar mal wageenay 24 saac waxa weey qofu baa kugu xiran la kulama hadli karo een marka waa khatar kale weey yani shalay cabdi xuduudku ku dhiga dadku xalalashan iyo nabadid weey aragti xamo een typical manta waxa la leeyahay een kicin shacab wax kasta oo maamulku ka xanaaqo waxa la dhigay waxan waa kicin shacab inuu waxa loo adeegsanayaa een waxa weey sharciga ay baarlamaan ka soo saaray tiiba waxa loogu faa'iideysanayaa qofka isaga ka fikir duwan taasna waa khatar kale een dulmiyada la niga galayo iyo maaragtay iyadoo xaaladu ay adag tahay oo in la leeyahay dadka saddex qof ka badan isma iman karto baa wax ka badan konton gaar la isdaba geliyay waxa weeye oo magaalada dhan la isku soo bixinaya magaalada dhan waa khatar weeye yacni iyo dulmi dadka laga galayo marka laga soo tago in kharash badan ku baxayo marka dadka waxaan u soo jeedinaynaa wax garadka ah gaar ahaan dadkii shalay dhibaatadu ama ay ku dhacday ama ka soo dagaalamay qofka siba u saameysay waxa ina saaran mas'uuliyad gaar ah in laga hortago yacni caburinta iyo cadaadiska soo socda waa in la dhaho qofku uu dhaho anigu waan hadli karaa ma jiro wax ii diidi kara hadda gacantaydan labadeeda gacmood tan intaan doonaan filin karaa laakiin tan intaan rabno fikra because maxamed cabaad baan dhaha ka gelinayaa inuu waa dadku ay fahmaan waxay xaq u leeyihiin iyo maxaan xaq u lahayn maamulku maaha inay ay dadka uga faa'iideystaan yacni dhaawacii gaaray 17 sano u dambeysay inkastoo mar walba gumaysi aan ku jirnay dhaawac uun baan soo gaaray gaar ahaan 10 sano u dambeysay marka jahliga jira iyo cabsida jirta iyo dhaawacii shalay dadka gaaray baa waxaa looga faa'iideysanayaa inuusan qofkii in la cabsi gelin adiga ma hadli kartid waxaan iga duwan fikir kale ma qaadan kartid marka khatartaas ay nagu soo wajahan qof kastana mas'uuliyad baa ka saaran dulmiga aniga la ii geysanayo ama maxamed cabaad loo geysanayo ama siraajo loo geysanayo ma aha kaliya inaan uga dagaalamo maxamed cabaad oo saaxiibannahaybu waxaan ku dhacay laakiin as muwaadin ahaan maxamed cabaad wuxuu xaq u leeyahay waxa laga yaabaa inaan isku dhacsanay maxamed cabaad fikir kala duwan mar hore aan soo doodnay wax naga dhaxayn karaan laakiin xuquuqda uu leeyahay ee muwaadinnimo mar walba inaan difaaco iyo wax anaga naga dhaxay waxba naga dhaxaya deegaanka naga dhaxaya soomaalinimada naga dhaxaysa diinta naga dhaxaysa dhaqanka luuqadda inaan ku xeeriya haddii aan xataa isku dhacsanay oon shalay aan soo kala horjeednay marka arrintaas inaan maaragtay aan ka hortagno oo arrintaa maaragtay laga hortago wacyiga la sii wado gaar ahaan anigu iyo inta ila fikirka aba yacni armaa la idin xidhaa amaa la idin caburiya adan uma joojinayno because iyadoo sidan ay ka khatar badan tahay oo la isdilayaan soo dhiiranay marka waxa ina saaran mas-uuliyad weyn marka ha la dadaalo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waanu sii wadi doonaa barnaamijyadan way sii socon doonaa inshaallah hadii leer aad iyo aad baad u mahadsantihiin Siraaj Aadan Xasan iyo Gabdi Khaliif aad buu mahadsan yihiin ujeedada runtii kulankaygana kaan buu in xaaladan xasaasiga ee deegaanka maanta ku jiro ka siyaasad ahaan ka amni ahaan iyo ka masiibooyin ahaan iyo weliba dhibaatooyinka lixaad kale muddooyinkii ugu dambeysay soo gaaray maaragtay xuquuqda xoriyatulqowlka ee dastuuriga ee haddana maaragtay ee hay-adda rabbaaniga ah maanta
dadk aan waxa oranayaan mustafa xurriyadul qowl kibo xaf yu fasaxay aad baan ugu qosla markaan baraha bulshada iyo dadka ku arko nina ma fasaxi karo xurriyadul qowl nina ma diidi karo inuu ahaayn qofku inuu inta dulmi u bareero ugu tala galo inuu macanga kalidi taliya oo sharciga iyo qaanuunka caalamiga iyo ma aragtay xuquuqaha aasaasiga ah ilaahay bini aadamka siiyay inuu la daneeyneen in mooyaane qof fasaxi kara iyo qof diidi kara ma jiro laakiin qofku wuxuu sameyn karaa nidaam ama maamul ama shaqsi ma aragtay nidaamka iyo maamulka hoggaamiyay wuxuu sameyn karaa ama wuxuu xurmeyn karaa xuquuqaha iyo xurriyadaha iyo qaanuunada caalamiga ah iyo kuwa weliba dastuuriga iyo kuwa deegaanbaba ama wuxuu ignore garan karaa intuu iska isnasaxuu iska indhatiro ayuu diidi karaa inuu xurmeyo maanta dadkii ugu horreeyay ee la xidhay anigii qabti gaftiid ma ahayn siraaje aadana deyr sagaal mitir xaggeysa dambe ka dhacay weliba ma aragtay nin shaqsiya oo sifiliyaana oo laba gaari oo qabaal oo hubaysan oo buuxa uu wato uu ilaahay ciddi caaradeed kaga badbaadiyey ma ahayn hadda ka hor guulada cali baa la xidhay khadar aadan baa la xidhay nin ishaar la yidhaahdo riqo raxayaa la xidhay waxaa kaloo la xidhay maxaa la yidhaahdaa bisla xidhan cabdiqaadir bisle labadeedana shalay iyo duraadun dhowr maalmood kale horreysoo kasoo baxnay dadkaasina hal mid unbay xidhiga dadkaasi wadaaga dhammaantood waxa weeyaan eedayn kicin shacab ahayd dhammaantood inta maxkamad la geeyey dembi laguma soo oogin caddayna lama keenin lamana xukumin maxkamadda maalinta ugu horreysay xabsi xalaalaynta waxaan ahay ninna laguma celin madaaga dadka qaar baa ku odhani markaan waxyaalahan la yaabee kulankanba baahida keentay ee dadka jaahiltirida u baahanba waxay tahay waxaa la odhanay nin dembi looga shikiyeso inta eedaysana la yidhaah lama xidhi karo maxkamad la geyn karo waa ha waa run laakiin waa goorma waa goorta dembi baadhista iyo xeer alaabinta intay kiis ku fureen dembigiisa muddo baadhayeen markay caddayn ama wax lama dhaafaana oo inta maxkamad inta la horgeeyo qofku waa lagu xukumi karaa la yidhaahdo marka ay gaadhaan meesha oo yidhaahdaan kiiskina caddayn ku filan baanu haynaa maxkamad waan horgeyn karnaa maxkamadii markay caddaymahan iyo eedeymahan dhegaysatana way xukumi kartaa qofkan marka la yidhaah unbaa qofkaa la xidhi karaa laakiin qof inta wadada laga soo qabto sidii neef xoolaa ama 24 saac ku jira sideeda ama 4 cisho ku jira sida giftiid ama sida bisle inta uu ku jiray aan la garanaynin uun inta maalinta ugu horreysa maxkamad la geeyo la yidhaahda hebel kicin shacab baan ku yaayuu nooga eedaysan yahay maxkamadda ha noo ogolaatay inaan baaritaan ku sameyna inta la yidhaah oo qolkii madoobaayo laga saaro inta lagu soo celiyo lagu ilaawo oo goordhow ergo iyo waanwaan iyo qaylo shacab iyo mutaharaad iyo buuq in lagu soo daayo maa aniga maalintii halkan iyo xidheen guriga igu yimaadeen ninka komishineerka deegaanka maanta sheeganaya ayaan ku weysiin waarankii maxaad igu xidhay waan ku raacayaa waan ogolahay sharciga waan u hoggaansamayaa anigu sharciga kama sarreeyo haddii madaxweyne ama dowlad ama mas-uul ama adigo komishineerkiiya aydaan sharciga u hoggaansamaynin oo aydaan sharciga ilaalintiisa garanaynin anigu sharciga waan u hoggaansamayaaye fadlan waaranisi way noqon weyday gurigayga ha soo gelin search warrant buu baahan yahay arrest warrantka iyo search warrant way kala duwan yihin haddana weliba arrest warrantka waa qof wadada socdo laga qabto haddii laakiin gurigaaga la imanayo oo taleefonkaaga la qaadanayo oo tani guriga chiefkaaga inta la baadho gurigaaga cidda joogta iyo waxyaala la ogaanayo search warrant baa u baahanta hebel soo qabta in inta la yidhaahdo uu nin komishineeri oo socda oo hay-addii sharci ilaalinta qofkii ugu sarreeyey ah sargaalkii sharciga ugu sarreeyey ah u yidhaahda annaga waa nala amray adeer ee hana dhibinana raac af maah waxaasi dowladnimo maah hanaan sharci maah hanaan qaanuun maah sarreynta sharciga iyo ilaalinta sharciga muwaadinkana waa u taallaa dowladdana waa u taallaa haddayda tii xukuumad ahaydi sharciga ilaalinayn xuquuqda bini aadamka ilaalinayn ninka shacabka ee muwaadinka uma taallada inuu sharci ilaaliyo marka that's a fact dowladdu markay qalalaasa bilowda inay sharciga jebisa bilowda muwaadinka iyo shacabkuna cadaadiska iyo cafuriska ka dhashay awoodba sharciga u jebin doonaan waa trend la daraasadeeyo caalamka o dhan ka dhacday ethiopia ugu dambeysa ka dhacday 7-20 sano dadka afka lagaga fadhiyey markii dambe waxay noqotay sidii disti karay qaraxday xaalad siyaasadeeda xasaasiyan ku jirnaa hebel baa hadhadlaya naga qabta sidii neef xoolaa inta la afduubo qol madow lagu rido goodho dood iyo qaylo iyo muran iyo sawaxan unuu ka dambeeyo qofka sidaas samaynayana ma aha qof jaahila oo qaanuunada caalamiga iyo ka sharciga dastuuriga ehe u yaalla waddankani deegaan qof dadaan garanayn maaha dhammaantood way wada garanayaan qaarkoodna waxayba usoo shaqeeyeen hay-ada caalamiga iyo xataarado kale ummadeed bay arkeen kii hore shalay dadka ku duldhaantayn jiray meydkooda cabdiila lahaa ugu yaraan waa jaahil baa lalahaa tiisa unilaabsanayo oo
أو ما أريته وعلنا مجنون تكو ما أنت تجوع محن أرانا واي محن يقول عذر تارنا عن كاهين وبرد يكو تلاجل عط أو قفك مواطن كحقوق دي سحريس الوسجين ما أنت عبد القادر بس لاحدا وحلوه ذي أفجنبي يدل يخارجين يوحل من عنكاس أنا ما علمتي سوي يبسك المحكمة ما علم بأن لو ذكي كيس كيس مركز اللي يسوي ما حنفرش ولا إن حاضر هذا أن تشوفه أذاب الشعب إلى هذا شعب كواح الله شيء يميديا يسوق كواح لجلي عبد القادر بسلا وحجري أفجن بخارجينه كي أسامينه سجى أي شيء عبد عادل وذو ذين محكمة مركز اللي جينا وح لي كعني أذاب الشعب وام حك عني أذاب الشعب ويدي قرصك وأنا عطين تورناي هرتتي هن الله حيو وشيت قنوا حوي يقرأ ما أنت تاريخ ذن write down this بسلو على سود دين تونا إسقون دم بالوعي دم على سود دين تونا إسقون محكمة الجيم بالوس على سود دين تونا إسقون واحد عطينه الدم به الوعد يان لهم على سود دين تونا لكن سؤال شو حوي إنتين لجبو حاسس عنكرا إنتين لجبو نقنكرا قف والباء فكر كيسي أرتدي سعبرا إن أنت برديس يبغري جيس أنت لوي ما تلاقي عفتو وقيس كيسي يدك كيس قف كان عرور بولي هاي حاس بولي هاي ولد بولي هاي وارد بولي هاي تتشعل أطنين يولي سيدا ما أنت نقول بقى كرسي غوفة ديونا وتشعلين من قد ما ديوسين الورده أيو نقول بطاط تنين أيو كتن بيلي ننا مال لغا حق وبنانا لغا ميلي قف والبوح بولي ترين بولي حق بولي حقوق بولي أوذر ما ريته حقوق هبا أو إلهي سي بولي كشعب عان مركا واحد لغي بون وما باهنا ما أنت مركا عاني يسوه قادوني ننقيلي وما باهنا دباطه مركا سيراجة سوه قادوين ننقيلي كارو marka siraaje ku ka fog ay soo gaadho waa inaan qeyli karo min baa laga hayaa fariigii second world war iyo naziga iyo hitler ayaa wuxuu mar waxa uu yimaadeen buuray soo beegsadeen dadka iga diinta duwan maadaama anigu ka diin duwanayn dibigu ma hayn buuray waxay soo beegsadeen buuray raasadeen dadka iga jinsiyad duwan maadaama anigu ka jinsiyad duwanayn dib uma arag buuray waxay beegsadeen buuray dadka aniga iga fikirke dadka iyaga ka fikirke duwan ibu maarag burwaayad anigu iyaga iyo naaziga iyo hanaankii waqtiga jiray kama fikir duunay waxay beegsadeen buurida aniga kalarkooda iyo diirkooda iga duwanay ibu maarag burwaayad anigu kama duwari laakiin ugu dambeyntii waxay yimaadeen aniga isoo beegsadeen buuri markay dhibaatoodu qof walba intay daad guriga ugu soo galay in la suuga ma ninka muwaadinka ha ka aragtii duwanaado ururka duwan ha ahaado فكري مبادئك هادون ها آمي سنادو وحاو رقبقاتي يصحي خلال هاتو إلا انت قفكاسو وحشر عدراء ونصمينين دولدونا وحشر عدراء نسميي أينكو عدين كريم مواطنين تا إيا ديغانك إيا شعب قورن وحا لوغا باهن يهي إني تدكو انتا solidarity موشيان إني لادن النافس إنا قردو انتا چيلوغا دين كلالا سمين إلا فاكالا لوكا لغا صفاقي إي ميدد كلالا قدو بانتين إنا سبنما ina miraahnana ma aha suuragal ma aha wixii oo kale lagu noqdo waayo nin intu maanta soo fariisto bulsho horteeda damaanad qaadi kara ma jiro inaan tii hore lagu noqonay no one can guarantee that hal bin qof ah oo damaanad dadkan si karo oran kara abdi ilay iyo wixii ka horeeyay iyo 27 sano xasuuqii iyo dhibaatooyinka dadka haysatay ma soo noqon karo cid damaanad qaadi karta ma jirto